dagaalbele sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay xuduudda ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Xamdi Abuukar Xasan oo inoogu soo waranta magaalada Jowhar ayaa warkan inoo soo dirtay. Waxaan baaq nabadeed u diraynaa maaragtay dadka ku diriraya xoohay Jalaal iyo Ceel Baraf iyo inta ka dhexaysa dadka ku diriraya. Waa mid ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka tiiraysan dagaalbeeleed ka dhacay xadka u dhexeeya Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, isla markaana ay isku hor fadhiyaan maleeshii beeleed wada dega xadkaasi. Waxaan baaq nabadeed u diraynaa maaragtay dadka ku diriraya xoohay Jalaal iyo Ceel Baraf iyo inta ka dhexaysa dadka ku diriraya iyo dhibka ka dhexeeyaan u diraynaa baaq oo nabadgelyo, in nabadgelyo yacni mataqaan is nabadgelshaan nabadgelyo, haddii la is nabadgelshana waxaa kaloon u diraynaa ragga xawaalle iyo abgaala oo maaragtiya fiirsa oo aqyaarta ah oo wax inay iska cunaan jawraba oon wax kala rabin, yacni mataqaana aninka beesha maaragta unu koob eer mahadaaya oo afar tuula oo buuranaya heer dadka afarta mahaday deganaaya aa isu nimid asaa dhibsayna xataa gogol waa u dhigayna oo lagu daaweeyo maaragtay xawaadle abgaal aqyaar tooru waa inay wax ka qabato, yacni waa kuwa shishibano indhaha isku qaqabaa meelaha gela ee yacni dadkaas waxaa ka qabtaan. Gudoomiyaha degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Xuseen Afrax ayaa dhankiisa baaq u diray beelaha ku dagaalamaya xadka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Wixii tegey waa tageena, wixii dambe la afjaro. Walaalaheen muslimiinta oo diriska nala ah oo isdilaayo kuma faraxsanin dhibkooda, waana wax laga xumaado. Arrintaasna baaq nabadeedaan ka jeedinaynaa, waxaana ka codsanaynaa dadka cuqaasha ah, waxgaradka ah, culimmadiinku inay arrintaas ka tabliiqaan kana hortagaan. Gobolka Shabeellada Dhexe waxaan ka codsanaynaa inuu arrintaas jawaab adag isaguna ka bixiyo iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Deegaan degmada Mahaday, qaasatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 27aad guutada 4aad ururka 57aad. Taliyaha amniga degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe Cabdulaahi Cali Maxamuud oo ka mid ah ciidamada halkaasi ka wada dadaalada lagu joojinayo colaadaasi ayaa sheegay in loo baahan yahay in beelahaasi ay ka shaqeeyaan amniga guud ee deegaanadaasi. Waxaan ka wada ballanay in ammaanka laga wada shaqeeyo cid walba oo arrimankaas ku lug leh la joojiyo, deegaankana xasilooni darro aysan ka dhicin. Cid allaale, ciddii soo faragelinayso ammaanka oo dad ku xudgudbaysa shacabka deegaankan aan qabanno tilaabo sharciga waafaqsana laga qaado. Xasilooni darrana aan loo baahnay, haddana dagaalada socda meeshaas lagu joojiyo, cid walba oo muslim anba culimo u diin anba siyaasiyiin iyo intaba iyo macal ka ciidamaan iyo ka dowlad ahaan, intaba waxaan baaq nabadeed ugu diraynaa goobahaas in dagaalada la joojiyo. Haddana dadka faragelinta iyo cadowyo soo dhuumanayo iskuna qarinayo inay bulshadan xasiloonidu ka dhex jirta deegaankan colaad ka abuuraan doonayo waan ka hortegaynaa. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kasoo kala jeeda beelahaasi ku dagaalamaya xadka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay dadaalo ugu jiraan joojinta colaadaasi. Dhibaatooyinka ka dhacayo labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe isisaarkooda anagoo ka tiiraysan inaan meesha isugu nimid, Ilaahay aan uga mahadcelinaynaa. Ilaahay waxaan leenahay arrintaas xumaanta ee faaxishadaas meesha dadka wax magaradka ay ka sameeyaan, Ilaahay inay iyaga ka cabsadaan, arrintaas ay joojiyaan. Meeshaan waxaan isugu nimiday inaan baaq nabadeed u dirno beelaha walaalaha ah oo isla dhashay wiil abtigiisa ee isisaarka labada gobol Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ku diriraya dhibaatada ka taagan. Waxaan garanaa inaan annagoo labadii beelood matelayo oo degan Mahaday inaan baaq nabadeed u dirno. Waxaan baaq u daynaa dadka Islaamka oo ku dagaalamayo dhinacan bari ayaan baaq u diraynaa in Ilaahaygi macbuud ahayna waxaan ka baryaynaa uu nabad ku soo badcolka nabad Ilaahay ku bedelo, aarankana abaartana Ilaahay aaran loogu bedelo. Saasaan waxaan ugu baaqaynaa marka ummaddaas Islaamka u sidilaysa in Ilaahay begood baraa isugu jiido. Baaq nabadeeda u diraynaa dadkaas walaalka oo qaraabada oo ehelka
oo dib ku kala haysto in Ilaahay xal faraj qeyr qabo u furo iyaguna isnabad galsan baaq nabadeed saas ugu dareena beelaha isku haya xadka u dhaxeeya Hiiraan iyo Shabeelaha dhexe hayaa waxa ay odayaasha dhaqanka ee ka soo kala jeeda beelahaasi dadaalo adag ku bixinayaan sidii xal waara looga gaari lahaa colaadaha ka taagan xadka Hiiraan iyo Shabeelaha dhexe Xamdi Dool Sam News degmada Mahaday gobolka Shabeelaha dhexe